Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada channelka Maryam Teaching Channel. Maanta dulahiraad waxaan baran doonaa sheekadii noo soo socotay oo ku saabsanaa dooli iyo yaayuur. Waxaa kala qabsaday they were used to be a friend, waxay ahaayeen saaxiibo. What happened? Waxay ahaayeen waxay ku heshiiyeen waqti qabowaha marki la gaaro inay abaar dhici doono. Waxay soo iibsadeen weel ama dheri oo subag ah. Waxayna ku heshiiyey inay qaadaan ay geeyaan kaniisadda meel hoose ay ku qarsadaan waqtigii qabowaha marka la gaarna ay isticmaalaan. Saas ayay heshiiska ahaa. What happened after that? Maxaa dhacay? Aan fiirino sheekada marka. Inta ayaan maraynay, waxaa waaye they went into the church. Waxay aadeen kaniisaddii hide the boat, waxay ku qariyeen dherigii under the altar ay geliyeen. Then they went home. Waxay aadeen gurigii. Promptly waxay hilmaameen promptly isla waqtiiba forget about it way hilmaameen dhirigii ayay hilmaameen bad maxaa dhacay sheekada manta ka bilaawayna marka or at least or ugu yaraan at least the most duly forget uu hilmaamay about it dhirigii ayuu hilmaamay but the cat yaan yurti dood way fikirtay about the boat waxay ka fikiri jirtay dheri ay ka fikirto of the fact every often waqti walba marmarka ay ka fikiri jirtay at first she thought waxay ka fikirtay dooli yaanyurti ayaa waxay ka fikirtay ah wax la yaab leh camal mabta what a wonderful idea maxay tahay fikrad fiican maxay tahay oo cajaba it was to get in la helo that boat of fact dheriyaas oo macnaha subag ah in la helo maxay fikir fiican ah we will be very grateful waxaan ahaan doonaa kuwo mahadnaqa for it iyada macnaha dheriga helistiisi waa inaan u mahadnaqnaa ayaa noqonaynaa ina winta waqti qabowaha marki la gaaro waxay noqon doontaa wax aad ugu mahadnaqono dherigaas aan keedsanay ayada isla sheekeysa ayaa nafsida isla hadleysa so but hase yeeshee as the week passed, isbuucyada way dhaafeen isbuucyada way socdeen she thought more aad ugu fikri jirtay more macnaha dhirigii aad ugu fikri jirtay more about the fact waxay ka fikri jirtay subagii oo ayay ka fikri jirtay aad ugu fikri jirtay dowlada yaanyurtii ayay ka fikirayso and her thoughts fikirkeedii her thoughts maxaa waaye fikirkeedii waa calaamada mariyay si aad u fahantaan erayga cusub yahay began wuxuu bilaabay tutan selfish inuu noqdo macnaha fikirkeeda oo kusoo laalaabta ay wuxuu bilaawday inuu tutan selfish inuu noqdo mid macnaha selfish oo bakhiil ah macnaha mid wax ayada isku rabta ayuu noqday fikirka markuu kusoo laalaabta iyada dowli kusoo yaanyurti kusoo laalaabta wuxuu bilaawday inuu ku noqdo wax anaaniya macnaha wax adi qof selfish macnaha qof oo aan deeqsi ahayn oo nafsidiis bis u rabay ayuu ku noqday she fantasized waxay la fajacday macnaha yaanyurti waxay la fajacday about going adistii and eating cunistii the fat waxay la fajacdaba inay aadama soo cunto macnaha subajii ayay la fajacsaneed it will test way dhadhami oo dhadhamaa so good aad buu u dhadhamaa nafsada iskala sheekeysanaysa ayay leedahay so the cat yaanyurti come up waxay la imaatay with a plan qorshe ayay la imaatay come up hadaa aragtid waxaa waaye come up waxaa waaye la imaa waa macnaha come up with a plan la imaa qorshe come up a lesson la imaa cashar with a plan qorshe plan waxaa waaye qorshe she came to the mosque waxay u imaatay dooliga ayuu imaatay and said waxay ku dhahay dear mosque saaxiibkay dooliyu qaaliga ahaa I have to ask you waxaan ku weydiisanayaa a favor naxariis macnaha macnaha fefa waxaa la yidhaahaa wax adi baarajileecsida ama wax adi aad macnaha qofka aad ka baraysa ayaa la yidhaha fefa you see waa aragtaa my cousins in adeerkey my cousin waxaa waaye adeer waa macnaha qofka adeerka aabaha la dhashay ama wawararta la dhashay waxaa yidhaha my cousin adeerkey has given birth wuxuu dhalay to a beautiful little kitten ayuu dhalay gabar macnaha yaanyurta yar ayaa waxaa la yidhaha kitten eh yaanyurta markay yar tahay oo dhashta waxaa layidhaha kitten waxay dhashay yaanyur aad u yar oo qurux badan with a white cadaan and brown iyo brown fa macnaha leh macnaha maqaar fa waxaa layidhaha waa duf dufa layidhaha fa
مانتين وحيد ده شيء نيانيور عدان يبرون اسكو جردف له اي ده شيء دولي اي نيانيور تاي وحي كله ده انا ديرتي وحيد ده شيء نيانيور وقاد قروح بدن اوه عدان يبرون اسكو جرو او دف له he really is a very special وحيها مت قال نو معنا ايو نويها يلا نيانيورتي my cousin انا ديرتي has asked me وحي ويديستي to come to the Christian ina imaada xafladii xafladii markii qabsanaya kanisada qabsanaya Christian xafladii and be his godmother godmother ina ahaado hooyadiimeedkeeda kanisadahan ayaa ka shaqeeyay waxa yiraahaa ayaa loo isticmaali karaa godmother ayay ay weydiisay xafladeedii as I am sure xaqiiqdii si aan u yahay xaqiiqsanahay you can understand waad fahmi kartaa This is an honor. We have a sharaf. This is an honor. We have a sharaf. Honor, how are you? Well, sharaf. Honor, how are you? Sharaf, I eat. Will it be right, Mies and Sahsanen? Will it be right, Mies and Sahsanen? If I left her than Katago, if I left you than Kayatago, to look after Inad Ilalis, look after Mahawa Ilalin, look after Mahawa Ilalin, Ama, Kawarhen, the house jury alone at the Inakayatago, I can't raise it. Just this one day, Malentown or Bis, I am Kayata, and I can raise a rugby. Of course, Hakit de Ha, Dolly Rulia, of course, Ha, say the most I had a Dolly. Family came above all. Family Kaya Uimada, Wahwal Bakurti, Urtisa Uimada, family came above all. Family Kaya Uimada. wax walba hortiis macna family ka hadii arinta family noqoto waxa noqonaya wax walba ay ku horeysaa family okay ruliya go bah and enjoy ku raaxis enjoy maxaa wa raaxiso enjoy ku raaxiso the christian hafladi and if hadi there is some nice food hadu jiro cunto fiican adey jiraan or drink cabitaan fiican jirto bring a bit back to me hora ikena ni dib u soo celi wuxuu dhahay go bah and enjoy ku raaxayso the christian hafladii and if there is a nice food cunto fiican day jirto ama drink cabitaan bring a bit back to me isoo ken ikena ni in fact haqiiqdi in fact waxa haqiiqdi hadaarad in fact maqshuuha haqiiqdi I would love fan jeclaan lahaa just a few drops hoya or drop ama macna of wine hoya macna qamr yar ah waan jeclaalahay xulay dhahay dooliga ay dhahay christian wine macna kin xaflada oo qamrada is always warm sweet macan and delicious oo adu macan sweet way noqota macan sidoo kale delicious way noqota macan أفهمت سما؟ أوكي. وحول هم مثلاً ذكات يعني يرتي أو حلا لهاي ذكات سمايلت يعني يرتي وي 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 دول عدي سي and said smile حواي وي دول عدي سي smile حواي وي دول عدي وا smile دول عدي وا and said كله and said وحول هذا I shall do and submit دونا my best and level دونا level best ذلك مو بدنا نجند دونا إن شاء الله أنا وحكوك يا نوا نجرا للسيدة عادي هيد أما سيد دبيعي هيد نجرا للسيدة عادي أم دبيعي هيد ذكرت يعني يرتي وصلين يعني يرتي بين أي شيء جيسي وصلين بين أي شيء جيسي and she had no cousin ميسان لهن واحد المعاديرة and no product of never had asked her ميس موي جيسن ها إيدا to be a god مالينا قطو هو يديميت كما أفلاد إلينا قطو she happily سفر حدل walk out way baxday she happily sifar hadle walk out way baxday of the house guri ayay ka baxday and went waxay aaday straight to the judge kinisada ayay toos u aaday bullet out ayadoo soo bixin bullet out waxay soo bixisay the boot waxay soo bixisay dhariyi of the fate dhariyi malabka ayay soo baxsatay kinisada ayay hor u aaday opening up way furtay ana dhariyi ayay furtay oo hor u sii baxday oh حقيقي دي أما واحد لياب لي وعمل زي it looks so good هو إيه أدو في عن looks so good أدو في عن يعني معنى وده the cat يعني يرتي لي
ليش ليش وحوا بي ليفت بقى معناه ليفت بقى مونتا ليش at it معناه ما سوبجي and enjoying أيضا كرة حسنة the delicious taste ندن كان معان the delicious taste ندن كان معان الكرة حسنة delicious وحوا معان taste ندن and she ate وهي عنتي the top layer of the fat معناه مرق سوبجي قيبت سكرة layer سكوات أي عنتي بقى until إلا she was quite full up ayada almost oh kada me sarab she was quite full up way way dhameey sarabta then she went for walk waxa u baxday socod ayo baxday on the roof of the city macna en roof waxa laha guriyaha guriyaha roof waxa laha guriyaha macna en qaybta kore ayaa jiraa roofs roofs ana guriga marka la dhiso en qaybta kore waxa dhana la amiri bu saarin kala سقف سقف يا سقف الكوري of the city أي أبحثي she hoped to hear Genesee to spot any arrow to spot حواي spot حواي arrow to spot any arrow to some desert حوا وحصحراء ذي هالكاسي and but finally وحيه سنن وحبما ينهرون she lied down she lied down in the sun and fall asleep انا لا نو حوا وي يرجي فتوى ان صار قرح لا يجي فتوى and fall asleep وي يرى هردي she fantasized about the pot معناها وهي لو فجع سنه هرنا وصار اسمه اريان وهي لجع لعجب سنه بوت معناها او فاطمه وهي لو فجع سنه دري ملبكي او سبج هي لو فجع سنه اي مره كلا لكن ها لبس معناها ايدو ليف ليفيس لكن عال لسنا عال لبس أيضا في ليفس لبس فروري هذا لبس معه فروري لبس معه فروري أتني I let me just and them and lie them لبس أيضا فروري هذا anticipate in anticipation هذا الرجال is of the next time مرك كلا she could eat from it مرك أيضا الرجال is مرك كلا إيه معنا عن الدمت معنا وعجي فتي السقف الكوري يقولي هاي جي فتي كده من قرحة هاي سكوليتي أيضو الرجيني لفة جعسن معناها أيضو شي واس فانتزايد لفة جعسن مالبكي معناها سوبجي إصوع انت لفة جعسن ليسين حاليبس أيضو اللي في ليفي سنة فروريه هيدا رجيني سنة نفس تام إني شي كل إيت إني عوني دونت فروميت مالبكي سوبجي عوني دونت I think إنتان أياكو رجيني ما إن شاء الله